maxaa ka fulay ballanqaadkii sannadkan loo sameeyey xujeyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sannadkan adeegga xajka siisay 63 shirkadood oo sannadkan qaatay xujeyda Soomaaliyeed, waxayna wasaaraddu sheegtay in ay kula xisaabtami doonto mas-uuliyadda loo dhiibay. Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa horey u sheegay in wasaaradda iyo shirkadaha ay ku heshiiyeen in sannadkan wax badan laga beddelo adeeggii loo qaban jiray xujeyda Soomaaliyeed. Waxaa jira qodobada qaar ee heshiiska ku jiray oo aan la fulin iyo kuwo aan loo fulin sidii loogu heshiiyey, waxaana muuqata inaysan jirin kormeerayaal ka socda wasaaradda oo dabagal ku samaynaya sida loola dhaqmayo xujeyda Soomaaliyeed. Warbixintan waxaanu ku eegaynaa waxyaabaha ka suurtagalay ballanqaadkii wasaaradda iyo shirkadaha ganacsi ee sannadkani la siiyey, qandaraaska iyo kuwii aan la fulin, huteelada la dejiyey xujeyda Soomaaliyeed, shirkadaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee federaalka Soomaaliya ayaa sannadkan ku heshiiyey in xujeyda Soomaaliyeed la dejiyo meel xaramka u jirta ugu yaraan 1 kiiloomitir. Inkasta oo heshiiskaasi uusan sidii la rabay u hirgelin oo xujeyda la dejiyey meel u jirta xaramka 2 kiiloomitir, haddana marka loo eego sannadihii hore waxaa muuqata isbeddel ku yimi hoteeladii la dejin jiray xujeyda Soomaaliyeed. Xujeyda oo intooda badan ah dad waayeel ah oo socodka u dhibayo ayaa dhibaato ku qaba in ay 5 salaadood u lugeeyaan xaramka oo u jira 2 kiiloomitir, iyada oo weliba laga soo qaaday lacago aad u tiro badan. Qodobka labaad ayaan ku eegannaa cuntada la siinayo xujeyda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in sannadkan heshiiska lacagta laga qaaday xujeyda Soomaaliyeed oo dhan $5,200 ay ku jirto cunto la siinayo xujeyda Soomaaliyeed, balse taasi ma suurto gelin. Waxaanan xaqiijinay in xujeyda Soomaaliyeed ay cuntada soo iibsadaan hoteelada la dejiyey xujeyda oo ah 3 hoteel oo isku dheggan, ayaan lahayn wax makhaayado laga cunteeyo ah, waxaana xujeydu ay ku qasban yihiin in ay tagaan makhaayado ka fog hoteelada ay deggan yihiin, halka qaar kalena ay cuntada ka iibsadaan gabdho cuntada ku iibiya meelo u dhow hoteelada ay deggan yihiin. Xujeyda waddamada kale ka soo xajiyey ayaa waxaa hoteeladeeda loogu geeyaa raashinka 3 waqti ay wax cunayaan, weliba iyada oo waddamada qaar dadka ka soo xajiyey laga soo qaaday lacag ka yar midda laga qaaday xujeyda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad ee warbixintenan ayaynu ku eegaynaa teendhooyinka Mina. Wasiirka ayaa sheegay inay shirkadaha qaaday xujeyda Soomaaliyeed lagula heshiiyey inay sannadkan xujeyda dejiyaan teendhooyin u dhow dhagax tuurka. Inkastoo aan la gaarin waqtigii xujeyda loo qaadi lahaa Mina, haddana sida aan ku helay xogta, waxaa sannadkan xujeyda Soomaaliyeed la dejin rabaa teendhooyin aan ka fogeyn halkii markii hore la dejin jiray oo ahayd meel 5 kiiloomitir u jirta dhagax tuurka. Xujeyda Soomaalida ayaa sannadihii hore waxaa la dejin jiray meel ka baxsan xayndaabka Mina oo ka tirsan Musdalifa, balse sannadkan maadaama xujeydu ay yar tahay waxaa suurto gashay in la dejiyo teendhooyin ku yaala Mina balse aad uga fog dhagax tuurka. Xujeyda Soomaalida ayaa ku qasban in ay daqiiqado badan u soo lugeeyaan dhagax tuurka si ay dhagaxa u tuuraan.